بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد. ولاليال مركو هو ريسا وحان جعلها إن أن كسلا مصلان السلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرك الله بعد وحان ربع ما أنت إن أن إذا لو ذاقو عركتي وحبر شذو كسابسا اقتداس أوكاه ليس هدي أدم علن تهي أرديدا يرير أما عرورتا أما المها سيدا وحبران كران يسيدا kor loogu qaadi karo waxbarashadooda. Waa aragti sidoo kale aad u isticmaali kartid adiga laftirkaaga marka aad waxbaranaysid. Waa aragti sidoo kale dadka, haddii aad dad mas-uul ka tahay oo aad rabtid inaad waxbartid ama aqoontooda kor u soo qaadid, aad isticmaali kartid. Ninkii aasaasay aragtidan wuxuu ahaa nin Rashiyan ahaa oo waqti hore ayuu dhintay. Magaciisana waxaa la oran jiray Lev Vygotsky, wuxuu ahaa psychologist. Aragtida marka magaceeda waxaa la yiraahdaa ZPD ama Zone of Proximal Development, waxayna ka sheekeynaysaa in waxbarashada markii ay dhacayso caruurta wax la barayo darajooyin loo baahan yahay inay kala ahaadaan meel laga soo bilaabay ilaa kor, meeshii loo baahnaa si loo tago. So saddex, isaga markii hore wuxuu u qaybiyey labo darajo. Wuxuu fiirinayey ardayda ama ilmaha waxa ay baran karaan iyaga oo markaas iyaga isbaraya ama aanan la caawinin macalinka shaqadiisa oo yaraanaysa, iyagu sida ay isku wadi karaan. Tan labaad oo ahayd yacnii ardayga muxuusan samayn karin ilaa uu macalin uu helo. So waa cashar ku adag oo u baahan yahay qof macalina markaas inuu la fadhiisto. Marka dad badan oo aqoonyahanno ahaa oo isaga ka dambeeyey ayaa sii hormariyey aragtidiisa. So zone of proximal development saddex ayay u qaybsantaa. Qaybta koowaad waxaa waaye ardayga ama ilmaha ama qofku muxuu baran karaa ama muxuu samayn karaa isagoon markaas la caawinaynin oo wax caawitaan uusan ka helaynin qofkii isaga baraha u ahaa ama macalinka u ahaa. Waxaa laga yaabaa cashar cusub inuu yahay, concept cusub inuu yahay, maadaama ilmaha kani laga yaabo in aqoon hore uu lahaa, background knowledge-kiisa uu fiicnaa, ama laga yaaba in Ilaahay fahmad fiican uu siiyey isaga markaas iswadaaya. Macalinka marka casharkii buu siinayaa, guidance-kii buu siinayaa, laakiin faruhu ka qaadayaa macalinka ardaydii kaloo markaas waqtigiis uu baxnaa ayuu waqtigiisa gelinayaa. Marka waxaa laga yaabaa aan boqolkiiba boqol inuu iswado ardaygaas, boqolkiiba sagaashan sideetan inuu iswado. Marka ardaygaas horaa loo socodsiinayaa maadaama uu iswadi karo, faham fiican uu leeyahay, ama aqoontiisa hore ay fiicnayd. Waa darajada koowaad. Darajada labaad waxaa waaye muxuu ardayga baran karaa isagoo markaas la caawinayo. Markaan wuxuu u baahan yahay ardayga in la caawiyo laakiin weli isagaa baranaya. Soo macalinku wuu imaanayaa, wuu u furfurayaa casharkii, wuu fahansiinayaa ardaygii, saasuu ku baranayaa. Marka laakiin mar walba waxaa loo baahanyahay markaas macalinkii inuu furuhii uu noqdo, uu fahansiiyo casharka. Waa qodob muhiima waaye qodobkaas, sababtoo markii hore levelka ugu horeeya waa laga soo tegay. Markaan macalinka mar walba waa loo baahan yahay inuu furo, laakiin ardaygii marka isagaas waday. Qodobka waxaa imaaneynaa darajada ugu dambeysa ama levelka saddexaad oo ah ardayga waxa uu ku qasban yahay markaa inuu macalin helo. Casharka ma samayn karo, mana iswadi karo ilaa qof markaas macalinna uu haysto mooyaane. Macalinku inuu kor joogo, one on one uu la fadhiisto, uu fahansiiyo from beginning to the end. Markaas waxa weeye waa inaad fahantaa ardaydaada dadka noocaas ah oo mar walba adiga kuu baahan, la-aantaana hore aysan u socon karin. So saddex level ayaan soo sheegnay: levelka hore, levelka dhexe, iyo levelka ugu dambeeya oo mar walba macalinka loo baahan yahay. Zone of proximal development saddexdaas darajo ayay kala leedahay. Waana muhiim qofka educator-ka inuu fahmo. Haddii aad dad mas-uul ka tahay inaad fahantid baa fiican, haddii aad maamulo tahay, haddii aad dad yacni hogaaminaysid, si markaas waxaa dadka saddexdaas qaybood aa u kala saartid. Waa sidoo kale waxaa la keenay oo hadda la isticmaalaa masalada scaffolding-ka ah, oo ah yacni waxa weeye ardayga inaad casharkii u kala fududaysid. Waxaa laga yaabaa
ardayga inuu baranayo mutaqaana addition uu baranayo 2 plus 2 equals 4 marka inaad u fuudaysid 1 plus 1 uga soo bilowdid and then plus 1 plus 1 afar hadasa u gaarsiisid marka meel basic uga soo bilowdid and then ayar kor kor uga soo kacdid scaffolding waxa lagu tilmaamaa madaxa oo kala ka soo qaadaysa ardayga waxa loo baahan yahay meeshan oo kale 10 ah in aad siisid mar walba haddaa kor uga fogaysidna dee waxa weeye uu dhacayaa ma fahmayo haddii aad hoos uga dhacdidna waxa weeye ardayga already wuu yaqaanaa casharka uu soo dhaafay marka meeshan wax yar baad kor uga kacaysaa madaxaaga saasoo kalead ku wadaysaa yacni waxa waaye ardaydaadii ama dadkii aad markaad macalinka u ahayd waxaan rabaa cajiladan soo socoto in aan idinla wadaago oo ku saabsan zone of proximal development sida Glasgow loogu isticmaalo zone of proximal development marka cajiladan fiiriya waxaan rabaa inaad si fiican u indhaydheesaan ardayda waxay sameynayaan ama ay baranayaan aad fiirisid macalinka shaqadiisa ama roolkiisana aan isla fiirino khayr badan baa idin rajeynayaa haddii cajiladan ay ku anfacday dadka kale saaxiibada ah dadka walaalaha ah dadka asleeda waxbay ka faa'iideysan karaan la sii wadaag inta aan casharkan ama cajiladda ku xigta video ku xiga aan iskaga arki doono waxaan kii tagaa sidaas aanta islaamka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. According to Lev Vygotsky, children's learning takes place within the zone of proximal development. The difference between what a child can do alone without guidance and what a child can do with help. A child's level of independent problem solving may be quite different from what he or she can learn or accomplish with the guidance and assistance of others, parents, teachers, and peers. We're so high, we can see over the treetops too. We are above the timber line. Timber? No, this one. Look at this rock wall. When rain, we're down the surface of rocks. It helps make rough old mountain have round tops. Rounded. Nowhere. Mountains are just millions of years for mountains to form, and it takes millions of years to wear them down again. One instructional method designed to draw on the zone of proximal development is scaffolding. Scaffolding is a method in which assistance by more knowledgeable others is aimed slightly above what the child can do on his or her own, creating an environment that actually enhances children's learning. As the child becomes more competent, the supports are gradually removed, and the child takes over. What's the setting? Well, in Chrysanthemum, the setting was the classroom. The set. Where does this happen? Let's think about it. In a town called Calabria. So how are you going to show on this poster where this story happened? We know the name of the town is Calabria, but how are you going to show it? What kinds of things are you going to include? Draw. You're going to draw. That's how you're going to do it. But what? Detail. What kinds of details? What are you going to show? People. Show the peoples and all the things they have. Tony, what's the resolution? How is this problem solved? We're drawing a picture of Juggernaut. But how did she solve the problem? Because she gave the fork to Big Anthony, and Big Anthony had to eat all the pasta. And but what did she do first? What did she have to do to that pasta pot? Make it stop. How did she make it?